maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhalinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha, ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan waxad guduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, waxad guduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa annagoo taas ilaalinayna. waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanka uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. hadduu qof aflagaadeeyo oo shaqsigu aflagaadeeyo, intayna shaqsigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan horkeenno maaragtay aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku leeyahay, saldhigyada la geeyo, saldhigga markii la geeyana la weydiiyo, keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaqsi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xageed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. la jirdili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. meel xidhan kumuusan samaynin, uu keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin. ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u jeedo maqraati ka ah. wixaad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaqsiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxaas uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed uga sheegay. waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. hadduu ka jawaabi waayo oo saxaansheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay saxta lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladda la horgeynaya. marka qofka makarafoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay maaragtay taleefan ama iskaga tuuba ama samicad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. hadduu caddeyn waayo sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluna leeyahay waa isagu isku difaacay. marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, deris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn in laga waantoobo, oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan wax fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aad u beddesho. intaasaan yaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay makarafoon qaataan ama kamera qaataan, iska soo duubaya wax ama kicin
أما ماركتي وحيابك لو عن سحان شهد وسن في عناك هنا يوحونا أكسن كبدلان أيان ماركتي أشيغ لهين أنت أن صو شيغي بانا واجب نقوها أنك إنا سمينا وانقفكاس وحاو شيغي سحان شيس هدو أسوق قرلي يهينا أن عدالة الرادلو هدو سنقر لهين ووحانو كهالله ياي وح قذف أسوق قيستي أي تهينا إنها سجع عدالة الجينة وأنا الجينة يا أدي أدبل ما هسنتين وافي وابليكيشن عصري وصفة تطبيق معمول كرتو أديك دم على يديد سيدا سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بنجي يا أديك إسكارسين توكو سهلة يا إن الصومال عليه قيمة جبنكو سوى كرتو وافي وحد كو استعمال كرتو جودة هدلكا يدافعها دوندا كلا سودك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حرها غرب جوكتا يا غران جوكتا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة